kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa horseed fani media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad janaalkeena soo booqato, sabskraib inoo saar furo gambaleela kasi muuqaaladeena dambe ay kuu soo garaan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa atariishadii weyneed ee shirkadda Bowludka ee Taabu oo qeyb ka mid ah filimkeeda soo socda, si anshax xumo ah markaasi ula wadaagtay Ishaan Qatar. Ama dhinaca kale, haddii aanu ka eegno Ishaan Qatar oo la dhashay Shaahid Kabur oo ku dayay Taabu oo ah gabar ka weyn, haddaba in uu ku dayo oo uu markaasi ula dhaqmo sidii qof xaaskiisa oo kale wax ku kalifay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laga noo saar si share gray oo gaarsii saaxiibadaada. Waxaa marka koowaad lasoo saaray filimka Meera Neer, waliba markaasi isagu la yidhaahdo Suitable Boy. Taabu ayaa jiraysa sidoo kale doorka hogaaminta waxaa kala qayb qaadanaya Ishaan Qatar, kaas oo haatan trailerka ama hordhaca filmka la sii daayay. Suitable Boy waa sheeko ku saabsan arday jaamacad dhigta, waxaana uu isagu ku dayaa haweeney ka da'weyn waliba waqooyiga India sanadkii 1950 ayay sheekadan dhacday, waxaana xilligaasi waddanka uu isku diyaarinayay doorasho guud. Waliba trailerka ama hordhaca halka daqiiqa ee Suitable Boy waxaa kasoo muuqanaya qeybo dhuuqmo iyo waxyaabo kale isugu jiro anshaxuma ah oo Ishaan Qatar uu ku sameynayo atriishada weynka ah ee Taabu. Haddaba hordhaca waxa ay gabadhaasi markaa ku daadihin doontaa Tanya, halka ay baarayso inankii ku habboonaa ama ay u baarayso hooyadeeda, waxaana ay go'aansanaysaa in gabadheeda ay u guuriso shaqsi waliba markaasi muslim ah oo jacayl ugu dhacay. filmka ayaa la diyaariyey sanadkii 1950, waxaana caad ahaan xilligaasi inta badan la isku haysan jiray diimaha iyo caadooyinka ka jira gudaha waddanka India. Ishaan Qatar waxa uu ciyaari doonaa Ram, marka loo eego waliba Ram wiilkiisa, isagoo jacayl u qaadaya haweeney ka weyn, waana haweeneyda Taabu. Marna arrintaasi aabbihiis Ram kuma farxayo, maxaa yeelay waxa uu rabay wiilkiisa, maadaama uu siyaasadda door weyn ka ciyaarayo, in halkii uu maray uu maro. Suitable Boy sidoo kale waxaa ku jira Vivian Shah, Shujaad Khan, Randeep Hooda, Amir Bashir, Shahana Goswami, Namit Dasa, Sharvi Dashbandi, Ranveer Shorai, Vijay Sharma iyo kuwo kale oo fara badan oo markaasi kasoo muuqanaya. Waxaana la filayaa in si stream ah looga sii daayo BBC One 26 June July ee bishan sanad 2020 ayaa si live ah markaa looga sii deyn doonaa baraha streaminka ama baraha markaasi live-ka ah. Laakiin waxa haatan gudaha waddanka India aad loo hadalayo waxay tahay, si sawirka ka arkaysaan, waa Taabu oo Ishaan Qatar markaasi baacsanaysa. Habartii weyneed ee Ajay Devgan iyo Amir Khan iyo muxuu ahaa Sunil Shetty iyo filimada la jiraysay oo maanta 50 jir ku dhow ayaa waxay ku dayday wiilka yar ee 20 jirka ah ee la dhashay Shaahid Kabur. Waana arrin la yaab leh in maanta markaasi labadaasi ay film noocaas ama qayb saas aan shaxamo u ah oo intimate isanka la yidhaahdo ay labadooda isla soo jiraan. Waxa kale ee ka yaabiyey waxaa ka mid ah Ishaan Qatar inuu sheegay khibrad badan in uu ka kororsaday Taabu. Marka khibradana waa la iska fahmi karaa oo Taabu waa atriishe weyn oo aan weli guursanin, taasoo weli aad moodid in filimadana aysan ka dhicin oo waxa ay atriishadan tahay dadka da'da weyn ee haatan weli aan guurka markaa isku dayin ama doobabka Bowludka ayay ku jirtaa. Marka loo eego Taabu, subscribe saaro Horseed Funny Media, si share gray muuqaaladeena. Aad baad u mahadsantahay.